لكن dadku wax rumayn leeyahay kulligood way garanayaan shirkada Soltelco wadanka hadda waa la socdaa sicir bararka ku dhacay laakiin shirkadeenu wali kor uma socotay anagu adeegayno hoosban qiimaha markasta qiimaha hoosban soo dhigna maanta waxaan ugu tala galnay inaan u soo bandhigno dadka shirkada Soltelco oo kamid shirkadaha isgaarsiinta ee Soomaaliland ayaa si weyn uga qayb qaadatay bandhigga carwo gacansiyeedka Soomaaliland oo maanta ka furantay magaalada Hargeysa shirkada ayaa halkaasii ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliland u qabato waxana halkaasii ka hadlay isla markaana ka warbixiyay adeegyada kala duwan ee bulshada Soomaaliland u qabtaan ee goobtaasi ay ku soo bandhigeen madaxa suuqeynta ee shirkada Soltelco Cabdicasiis Sheekh Baraawe aadi waxaan aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan ka soo qayb galnay carwada ganacsiga sanadkan waa sanadkii ugu horeeyay runtii shirkadii hadda suuqa dhawaan ma soo galay laakiin wali maanan daahfurin laakiin dadku wax rumaynayaan kulligood way garanayaan shirkada Soltelco shirkada Soltelco waa shirkada dhalinyarada waxaa lagu barteena internet xawaare sare iyo xidhmooyin qiimaha ugu jaban waddanka runtii shirkada Soltelco waxay u taagantay dhalinyarada inay siiso fursado shaqo iyo shaqo carbis inay siiso waxaan u taaganay in aan dhalinyarada iyo bulshada guud ahaan in aan u fududeyno si kasta oo ay kor u qaadi lahaayeen aqoontooda iyo xirfadahooda iyo waxbarashadooda marka sidii ay u helaan anagu hadda waxaan ugu talagalnay adeegyada ugu qiimaha jaban waddanka hadda waa la socdaa sicir bararka ku dhacay laakiin shirkadeenu weli kor uma socotay anagu adeegayno hoosban qiimaha markasta qiimaha hoosban soo dhignaa maanta waxaan ugu talagalnay inaan u soo bandhigno dadka qiimo dhimis baan ku sameynay adeeg la yiraahdo eSIMka ood ku isticmaalaysid SIM kaarkaaga SIM la'aan oo waxaan ka dhignay 30% baan ayaan ka dhignay waxaa la socdana minutes 3 GB oo internet iyo ku hadal 55 daqiiqadood oo ku hadal ayaa la socda runtii adeegyadeena oo dhan heli maysid suuqa Soomaaliland adeeg ka jaban oo tayo leh oo saas oo kale marka ku soo dhawaada shirkadeena ku soo dhawaada Soltelco waxaan ugu talagalnay 7 maalin ay carwadu ay socoto maalin kasta inaan soo bandhigno programo kala duwan oo dadka na soo maro qof kasta wax buu helayaa tusaale hadda qofka SIM card naga iibsada ta qofka lagu qaadayaa SIM card qof kale u mudan hooyadii walaashi qof kale ay u qaadi karaa sida kalena SIM card bilaash waan ugu talagalnay macaamiisha qof kasta waa bakhtiyaar nasiibkii buu helayaa hadiyadan ugu talagalnay bulshadeena waxaan leenay ku soo dhawaada shirkada Soltelco aad iyo aad baan mahadsantahay إبراهيم شوكر سي بي تي في هرقيزة واو أسبوع كيسو في عيسى حيو ما تكيش سما ما شاء الله سيح معاك كوش بصي واحد كوش بتحيل مفرن طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا